بسم الله الرحمن الرحيم وقعي باب والليوان أحمد عيسى وحان رباينا الماشان كدو ومانطي قبل أن كوغاها الله يو دكادة يدب فريستة دكادة هبيو وحنو كبلا منا يا صدتا هيا لي هيا لي هيا لي هيا هيا لا هيا لي هيا لي هيا دادا قوي درعا مترين ديتي ندافتي منا دينين هاسه دينا درارتا سوغانتا دبينيو من نقن روح مرتدا داير لغا ساري دينا لي ما قلينو دلي دائما يوراني انيغا كدروغو نسري مانتاي وادعاري عمان دوغ انتالي دهو دوحنا قنياي او دانا إيجاربان من صعوبة دي أفرتاس داد يمين كايو دل مكاي كاتشي دل غاف كوا دريا هيا صدر ما دغسيي مودي داي نومل دعلا دي فير كبايشو أفار كالانا سيدار روب دان داد غلغولينا حاچوين ودا دو غنبان صدل دليا أموراهن دا صنبان دا ديوهو إذين دارين سيني دو حدا إيو دارين كينا فورا غوايغو ودوري ديراع دا ديوهو أمنو أنكو ودا دالي أباراريغو دون ودا يوهو ديقبالاق دونين كاليغين نمبادوك سدو عانا دا ديوهي نينا دون كا غيبتي هدو دير لسوغا ياهي labada suuxii kala duugan idin dareensiine duxda iyo dareenkiina fura gabaygu adore hobiya godon ninkii dago ilaah deydka kaga yeelay deegaankan quruxda leh ninkii dogsan kari waayey dalxiisiyo ninkii aan ka dhisin daara hoos weyn leh kaluunkana aan dabaanino dunida bicgaynin soo doonka qaybtii uu hadhay dir la sugi mayo saxarihii duba yaalayo dooga loo bedelay marshaa dunida laga maamulo unka wada deeqday dabaaq dunida saddexaad duhurkii loo dalxiis tagayo nin abaarti doogsana hayo daliin soo mahan dohobyo deexiyo bannaan maalun baa dihaane macdan baa durduurto shidaal baan dul jiifnaaye bacaadkaas dabayluhu wataan dahabka ciirindhe dakad aan dadkeed weli la helin maal dahsoon weeye dhirta dhuxusha lala doonayaa waa dawi yamaniye jarka dabada loo dhoofiya isaagu waa dollar fikradahaas ruuxii dayacay soo damana maahan soo doonka qaybtii uu hadhay dir la sugi mayo dalalkaas awoodaha isbiday dabarba wacayne kuwa damaga hanjiray daraad meel duka fadahe khayrkoodu wuxuu daadiyana risiqka doonayey ciidda laysku duuganaa iyagu doonku keenayey maantana se dintay baxshaan deeqayaga weeye sadaqadana noo soo diro digirta noo keenaa nin abaarti doogsana hayo daliin soo mahan afaartaas daadi yamiinka iyo deelma kahi kaadshay deel qaafku waa daran yahay sadar ma deeqsiiyey ma uu diiday inuu meel dacala dif yarka wayeesho afaar kalana sidaa roob da'an dad qulqulinaaye xaajooyin wada duuganbaan soo daldalayaaye amuurahan daasoonbaan dadyaho idin dareensiine duxda iyo dareenkiina fura gabaygu adore isbedelida aadanu huwa shay daruuriyahe waa dooqu gaaro isagu daawo moodayo ninkii darajo doorbida ilaah wuu dallacayaaye duunyana ninkii doorbida loogu darayaaye dayaxas qolyaa beegsado samada dulduula
daruufihii adkaa ee dunida waa la dabarjadaye waana laga dardoosaday faqrigii doogtay duniyadiiye anaguna intaan daba galno dowgii aan raacno dadka ayaga damiirka leh bulshada dowliha u jiido culammadu haddaadihiisa oo hawsha ha u doodo dhallinyarada doorkooda weyn dooni karayaane bulsha duuban oo daacado uliya diirkeeda dadweynahoo abaabudan dangood marada haw duugto dowladduna hormuud haw noqoto hubraa ha lagu daaro dekad weyn inay noo dhisaan waa u dooranee intaasan ku sii koobaya ayaa naasi badineen.